isaga oo ka hadlaya degmada hilwaha oo bandhig ay ku sameynayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ku faanay inay wax ka qabteen amniga caasimadda gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa ku tilmaamay tallaabada guushaas mid kutimid howlgal ay ka fuliyeen ciidanka dowlada federaalk ee soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka haddaba aan dib u laabano magaalada muqdisho waxaa ka soconaya howlgallo la amniga lagu sugayo si joogto ah sidaasoo ay tahana waxaa magaalada ka dhaca falalid ku ah amniga dowladda soomaaliya dhowr jeer ayay ku celcelisay waxka qabashada amniga caasimadda haddana sidaasoo ay tahay kooxda al-shabaab ayaa ka geysata weeraro toos ah iyada oo la xasuusta weerarkii ay ka fuliyeen gudaha magaalada muqdisho laba toddobaad kahor kooxda ciyaalweerada ayaa inta badan la sheegayaa inay qeyb ka qaateen ceribtirkooda kooxda al-shabaab oo meelo badan oo ay ku sugnaayeen ka fuliyey howlgallo kuwa kale inta ay qabteen ku maxkamadeeyay goobaha ay maamulaan sidoo kale kooxaha cayaal weerada ayaa la sheegayaa in heshiis lala galay oo ku aadan joojinta falalka amni darro ay ka geysan jireen magaalada muqdisho ee caasimadda dalka meelo badan oo magaalada muqdisho ah waxaa weli laga soo calaamadeynayaa jiritaanka falal amni darro ula xiriira kooxaha ciyaal weerada iyo kuwo kale oo dhac u geysanaya dadka shacabka ah anfacaadin cabdi xareeb muqdisho